السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم دمان ولا لها ميل والبعاوي يقدا بن دونو ولا لها يسو غلي وحين الله يا ويلكم كسو دوادا تاغيريدي دولدا ما شاء الله سو دوادا سو دوادا ميل والبع الدنيا هاك جوقتان وحين الله يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتي وحين الله يا هاي كسو دوادا ان شاء الله وحن ربا خوغاير هيسه يرو سدا اوغتين با انيغا inaan markastaba aan jeclahay inaan isku soo dhaweyno heesaha welcome damaantii waxaan idin leeyahay welcome welcome kusoo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan insha allah walaalaha qaaliga ah barnaamijka aan caawa kulli aan u soo galay waxa weeye taageeradii dowladda insha allah waxaan ku wada qaadanaynaa annagoo dowladdeena sharafta leh oo qiimaha badan leh oo dadaalka badan leh inaan runtii aan update isasiino oo waxyaalo badan oo dowladdeena wanaaga badan iyo horumarka ay sameysay insha allah anigoo idin soo gudbin doono annagoo isla wada qaadan doona insha allah muwaadiniinta soomaaliyeed runtii oo daacadda u ah dowladda welcome aan idin leeyahay walaalaha meel walba igala qaato oo markastaba ila xiriiro ila socda kuwa daacadda ah qof kastoo soomaali ah waxaa xil ka saaran inuu dowladdiisa ag istaaga difaaca midnimada iyo dadnimadana waxay tahay in dowladdu ay noo tahay dowlad waxqabad leh kulligii waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo aan rabo inaan runtii kulley aan isla wada qaadano arrimo guwaabo ah marka insha allah heesahan yar intaad ka soo yaro badanaysaan aan runtii isku guwaabinaynaa insha allah
بسم الله الرحمن الرحيم ولاالها الصوماليات عاوا ميل والبا الى قادنايا ان شاء الله تاغيرد الدولدة انغا مخان مركزتو اسو غلا تاغيرد الدولدة البرنامج كعاوا ميشان ان كسو ديارسداي او كلا اه رنتي وحان رنتي ان امهد علينايا ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan idin leeyahay guul iyo gobolnimo dalkeena insha Allah israac badan ba ka jira Soomaali maanta way israacday waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa maamul goboleedyada iyo dawladdeena federaalka oo runtii wada hadal heshiis wax ku ool ah ka soo saaray marka waxaan leenahay waa guulo ay dawladdu u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed oo runtii gacmaha isqabsatay waxaan leenahay maamuladaasna waxaan leenahay mahadiha idinka gaarto qofka Soomaaliga waa inuu dalkiisa u danqada aad baan u soo dhaweynayaa sida dawladdeena federaalka ay uga wada hadalkii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare qeyre mudane Taabid waxaan idin leenahay gudoomiyaasha gobol maxaa la sheeg baarlamaanka aqalka sare runtii aad iyo aad ayaa loo dadaalay waxaan leenahay dawladdu waxay qaaday talaabadii ugu quruxda badnayd markastaba ayadoo ilaalinaysa dadkeeda dawladdeena runtii waa dawlad rabta laba wiil oo wanaag badan isla qaatay isfahansan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qeyre wada socodkooda siyaasadooda ku saleysan sida ay ummada Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay gacmaha isku qabtaan ayagoo runtii waxa ay maanta dawladda ay hoggaaminayaan ay ka tahay daacad waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaan idin leeyahay qof kastoo maanta damiir leh dawladdu meeshay ku socoto waynu garanaynaa waynu arkaynaa wanaaga badan iyo waxa kasoo fulaya dawladdu insha Allah tacaala waxaan rabaa xoogaa yar qodobo yar aan meeshan aan rabo inaan idinkula wadaago caawa oo ah inkastoo dawladdu ay dagaal ku qaaday dawladda federaalka dagaalkii ay qaaday ciidamadeena runtii geesiyaasha ah iyo walaalaha noo soo gurmaday oo runtii gacanta ka siinaya dawladdeena waxaan leenahay welcome sida geesiyaasha runtii Soomaaliyeed aynu leenahay ciidamadeena aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay insha Allah guulo soo hooyaya idinkoo aan u malaynaya idinkoo faraxsan nabad qaba inaad ku soo noqotaan meelihii aad geysaan ayagoo wax soo qabta iyo waxaad dishaan ka dhigtaan geesiyaasha Soomaaliyeed ciidamada mar hadday istaagaan waynu garanaynaa casharka ay u dhigaan ciidamadeena iyo dawladdeenu ama miirta kasoo baxday dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo runtii waa soo dhaweynaynaa ummada Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u soo dhaweysay waxaan rabaa inaan la dardaarmo in ummada Soomaaliyeed hadda shabeellada hoose dhexe waxaa ka bilaabmay dagaalkii ciidamadii Soomaaliyeed oo xuquuqdooda iyo dalka iyo dhulkaba u dagaalamaya waxaa leenahay guul hambalyo ku gaara gacanti sareysa Allah idinka dhigo waxaan leenahay walaalaha ku nool beelaha ku nool beesha jareer weyne runtii beesha jareer weyne waa beel Soomaaliyeed oo ah dad saqiin ah saqi ah oo jecel Soomaalinimada ayagana waa ku amaanaya waa dadkii u soo martay aan ku gaajoonin marka waxaan leeyahay beesha jareer weyne oo isku duuban waxaan leenahay waa in aad geesiyaashaas masuujeestayaashaas ah Al-Shabaab la dagaalamaya waa inaad caanaha iyo biyaha iyo alalaaska iyo guwaabadii aad garanaysaan maanta Soomaaliya waxay idinkaga fadhisaa dawladdaas federaalka ah
ciidamadeena ah inaad daba gashaan oo aad ciidankaas meeshu ku baahdo iyo isan la soo gaarin inaad ka daba sidaan caanihii iyo cuntadii idinkoo la sida insha allah. Beesha biimaal iyadana waxaan leeyahay kama marna meesha, waxaan leeyahay biimaal, waxaan leeyahay beesha biimaal iyo beesha jareerweyne. Anigoo aan salaamaya runtii salaan sare aan u dirayaa runtii guri barwaaqay degan yihiin waa ummadda Soomaaliyeed. aan dhulkooda gaajada arag waan uga mahad celinayaa. waa dad ahludiin ah, waa dad runtii wadaniyiin ah. waxaan rabnaa ciidamada insha allah inaad caanaha iyo biyaha insha allah beesha biimaal nin u martiyo kolley ma gaajoodo. marti waxaa maanta idiin ah, ciidamadii baa idin garab taagan. runtii ciidamada Soomaaliyeed waa inaad garab gashaan, aad deeq iyo cunto iyo caanaba inaad ka dharjisaan. marka insha allah kolley waxaa idinka filanaynaa sharafti aad Soomaali dhexdeeda ku lahaydeen. haddii aad tihiin jareer weyne, haddii aad tihiin biyemaal, haddii aad tihiin digir iyo mirif, waxaad tihiin runtii ummadda Soomaaliyeed ummadda ugu saqaysan. marka maadaama ciidamadii ay dhulkiinii joogaan, waxaa idinkaga fadhinaa idinkoo runtii caawinaya ciidankii mashxaradii alalaaskii ina idinkoo guwaabinaya insha allah. farxad bay noo tahay, farxad bay idiin tahay inuu ilaahay cunsurka naga kor qaado, dalkeenna uu noqdo dal meel walba layskaga gudba. maanta guulaha ay labadaa wiilee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mr kayre ay soo hoyeen waa guulo runtii Soomaali usoo hoyatay. aad baan ugu mahad celinaynaa. dagaalka waa dagaal loo baahan yahay, guuleysaan leenahay. gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda sare, wasiirada kulligood waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa insha allah. wadankana wuxuu u baahan yahay runtii in qof kastoo Soomaali ah xil iska saara, wanaag badan uu meesha kasoo saaro. haddana waxaan jeclahay qof kastoo walaalaha Soomaaliyeed caawa. brogaraamyada aan ka hadli doono waa brogaraamyo taxane ah oo noqon doono mid kasoo horjeedo mucaaradka runtii todobada qofood oo mucaaradka ee baarlamaanka noogu jiro. kolley markastaba igama marna, markastaba dhaliishoodaan sheegaa. waxaan kaloo rabaa inaan dardaaran aan u diro dad badan oo suxufiyiin ah. runtii qofka markuu uu qaato suxufi, markuu uu noqdo wuxuu matalayaa dalka, waa inuusan meel xun ku hogaaminin. waxaan rabaa caawa inaan la hadlo suxufiyiinta runtii sida xun wax u raadiye, si xun ayagoo wax u sheegaya, ayagoo danahooda iyo marmarka qaarkood siyaasiyiinta mucaaradka gacan saar ay la leeyihiin sida aan ka arkayno. waxaan leenahay suxufiyiinta ha ka xishoodaan dalka. 72 sano ayay ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo waxay ku jirtay halaag. dowlad kasta oo imaatana rajada ay ku shaqaynayso ha naqato rajo. Soomaaliya oo dhan ay dhahayso weldam welcam ku shaqeeya, nagala qayb gala. marka waxaan leeyahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waa idin dhaliilayaa. baryahan waxaad aad runtii aad u muujinaysaan hadalla oo shaqsiyadda ama dadka madaxda haboon in looga xishoodo. dadka madaxda ah waxa weeye waa dad karaamadii dalka noo hugan. marka inaad daluulo iyo danihiina gaarka inaad maanta ku sheegtaan sam oliel iyo wasiirkii runtii wasiirkii wareysiga uu bixiyey runtii aad baan ugu mahad celinayaa. wasiirka waa wasiirka batroolka iyo waa wasiir cabdiraxmaan. waxaan leeyahay mr cabdiraxmaan waxaan leeyahay mr cabdi, waxaan leeyahay wasiir qaali ah oo runtii hadallada xigmadda leh iyo si qurux badan uu uga soo jawaabay in uu ay qodobadii ay saaran yihiin baarlamaanka.
marka sida uu uga hadlay sida uu ugu jawaabay runtii warbixinta aad baan u soo dhaweynaynaa ummadda soomaaliyeed maanta dalka waxaa hoggaamiya master maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kayre marka ma aha dad runtii isticmaala dalka hantideeda ku takrafala waa muwaadiniin soomaaliyeed xaqna u leh waddanka inay hoggaamiyaan marka dadka sida xun wax ku doonayo waxaan idin leenahay iimaanka allah idin geliyo ya master kayre intuusan qaadanin ra-iisul wasaaraha intaan lagu magacaabin ayuu xilka iska xanyuubiyo meel ku tuuray marka in markastaba miidiyaha lasoo geliyo shirkad hebelasaa tiri shikra hebelasaas tiri kayre muxuu u jawaabi waaye waxa waaye howsha waa la kala leeyahay administrationka iyo shaqada iyo meesha ku haboon waxaan rabaa joolistayaasha wariyayaasha runtii la rabo in tixraac loo raaco wariyinimada siday ku qaateen naftirkooda in ayaga naftirkooda baaritaan lagu sameeyo waayo sometimes qofka wariyaha waxaa ka mabnuuca inuu shaqsiyad iyo hadal been abuura uu sameeyo marka waxaan dhihi lahaa ummadda soomaaliyeed kuwaa raji xumada inoo horseedaya meel walba aad taagan tihiin aan u noqono kuwo ka hor yimaado oo ka hor joogsada marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa insha allah qof kastoo soomaali ah waxaa loo baahan yahay dowladdan inuu u yeesho wanaag badan haddana telefoonadii waa idiin furayaa insha allah walaalaha meel walba caawi iga daawan doono intaan hawada yar ku jirno waxaan doonayaa insha allah nin walba fikirkiisa siyaasadeed inuu soo gudbisto dowladdeena runtii sharafta leh ee dadaalka badan waxaan kaloo meesha ka marnayn in arday dhalinyaro ah runtii wax lagu farxo ah arday dhalinyaro ah oo u socotay waxbarashadii uu usoo helay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mar walba markuu baxo guulo ayuu dalka usoo hogaamiyaa ardaydii dhalinyaradii bixaysay ayaa wasaaradda waxbarashada waxay tiri inaad tigidhada ah iska bixisaan runtii wax aada iyo aada iyo aada iyo aada aan usoo dhaweynayo oo qiimo leh oo runtii mahadiha ka gaadhee yiri anigaa jeebkayga ka bixinayo marka baryahan waxaan arkaynaa laba nin oo muwaadiniin ah oo waxqabadkooda runtii ilaahay og yahay waana garanaynaa hooyadii soomaaliyeed oo dhibaatada haysatay ee ahayd wiilkeeda xanuunsanaa inuu kayre runtii iyadoo u mahad celinaysa waatan miidiyaha aan ka aragnay marka waxaan haysanaa runtii maanta fursad soomaaliyeed soomaali hadday maanta fursad leedahay fursad fiican baan haysanaa fursadaasoo ah master maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kayre oo runtii dad maanta dalka ku hogaaminaya meel wanaagsan tolka dadkana waxay u baahan yihiin dalkana wuxuu u baahan yahay liider wuxuu u baahan yahay madax u naxariisata taqaana ummadda soomaaliyeed naxariis waxay u baahan yihiin runtii hadallo macaan daraad waa arkaynay isagoo booqanaya maxamed cabdullaahi farmaajo geesiga ilaahay waxaan uga baryaynaa insha allah geesiga isaga iyo kayre rabbi subxaanahu watacaala gacanta sareysa inuu ku dhigo canaasiirta yaryar oo runtii maanta mucaaradka ah ha ku quustaan maanta master farmaajo maalin dhaweed wuxuu booqday dainiland u malaynaya mase shabeellada ma garanayo meeshii ahayd ma xasuusto laakiin waxaan arkay aruur yaryara usoo orday yacni waxaa la dhahaa subxaanallah qofka ilmaha yaryarka ee u ordaan because aniga hooyaan ahay waa garan karaa ilmaha yaryarka qofka ee u ordaan runtii waa qof casiis ah oo raxmad leh oo naxariis leh marka dadka ilmaha yaryarka ah sawiga ah waa arkayseen afar cunuga iska daba orday ani xambaar oo yaryar ah oo weliba laba jir xataa wax gaari waa yaryaha umalaynaya waa sanad iyo sanad iyo bar iyo laba jir camal
intaasi aan arkay marka waxaan leeyahay naxariista ku soo doonatay fadligeeda insha Allah ilaahay howlahaaga siyaasadeed gacanti sareysa Allah ka dhigo hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii buraanburada wax galka ku buraanbura ayagana waa ugu mahadcelinaya gudoomiye taabid oo runtii wax qabad wanaagsan sameeyay oo aad iyo aad aan dhihi karno mudane taabid waxaan leenahay xafid Allah asagoo runtii dhalinyarada wax walba oo wanaag ah iyo ammaanka uu runtii u dhabarxay u dhaxaybtay marka ciidamada Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan meeshan ku xuso runtii buraanbur lagu xusaaya gudoomiyaha Mr. Taabid insha Allah barnaamijkayga inuu caawa ka mid noqdo. Sorry. inshaallah waxaan leenahay maamada qaaliga ah ee gudoomiyeheni u soo buraanburtay ayadana waxaan leenahay jasaakallahu khair barnaamijkaygu qayb ka ahaa runtii aad baan ii soo jiitay waxaan kaloo runtii barnaamijkayga waxaan rabaa maamooyinka Soomaaliyeed oo runtii ah kuwa qalbiga ka buraanbura niyadda ka buraanbura jacaylka iyo qaranimada iyo ummadda Soomaaliyeed u buraanbura marka insha Allah maama Xaliima Soofe ayaan rabaa hadda ayaan buraanburkeeda inkastoo maalmo hore aan eri buraanburkeeda soo deynaya insha Allah waqtigu ii saamixin marka waa maamo qaali ah waa maamooyinkii insha Allah iyo maamadii Taabid u buraanburtaba waa maamooyinkii insha Allah haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba waxaa weeye buraanburka aad buu ducadiisa u kacaa haddana dadkii mudnaa ayaa buraanburaya maamada hore ee buraanburta iyo maamada Xaliima Soofe waxaan leeyahay ilaahay qeyr badan ha siiyo amiin farmaajo qaran dogseeye dubku kama dhoco oo ilaah ku darajeeyo cimreegaagu noqoy daweel khayr dadal badan rabbi kama dhigo daciif malaa'iga idin difaaca aya u degdega rabbanka durnaamanaye haydin dadasheen laga didi cadawgan doonaynin dowladnimo amiin waddani gaamurayo caqleege soo gaasir noqon oo waddani gaamurayo caqleege soo gaasir noqon garashadeer farmaha chowtehe gudoon
gobiste khair ragaan qad an kugu daro magees marin taladiyo golku kugu dhalay duaan ku soo gudbinayaa iga gudan amin amin somali ba tahay wadani aan saluug lahayn oo somali ba tahay wadani aan saluug lahayn esal asama waad ka khair raw salaam adego amin o jibriil saabada idan sariyay daraja sare حول شدين دتكي وحمد يا هيان حبيبك بدايا يو حسدكين أجابو حبيبك بدايا يو حسدكين أجابو حياة ذا شرف كنول ذا كنا حسلا شنود samawaad kalaga soo diro suudiya suudiya oo chunud samawaad kalaga soo diro suudiya suudiya ilaah idin sahayay ilaah idin siiyay rabiiban su'aalanay sunwadayaashi yo fidmalu hawada samreen samreen jibriil saabada idin sariyay daraja sare Jibriil ku gargaar yaayo khayre ku gargaar Amin O Jibriil ku gargaar yaayo khayre ku gargaar Gulay safar ma chorabe kama dego godon Amin Wehe ku guhaad shawelega ka gacan sare Amin farmaajo geesinimada dadagama dadke gamaay oo farmaajo geesinimada dadagama dadke e xariir baan ku goglahayna ya gacanta keen oo wixii ku guhaad shawaleega ka gacan sare amiin xukuumado ay wadar ahaan waa wanaagsanteen oo xukuumado ay wadar ahaan waa wanaagsanteen oo wadaniin baateen way rada ku qoran ee wax qabadkiina nugamaana walaalayaal diranantisa khayran hurdada dugnere oo diranantisa khayran hurdada dugnere oo daacadnimadiisa bahaylan durduurana oo chuxaan deganantatiisa ku diirsana ee duqa magaalada wax qabaadkiisa taabadaya ee allahayow daa adigan ka duramanaye qaaradlayaal baan doonaynin نعم ورقار ديال قرار ليال باعن دونين قران واحترا امين اذا ماذا قلب كسيدا قيب هوضا بدن بدن قروح دا حمر بانت دقان انت قالقا قالقا وشبعي قوكو قبو وحقاب اتكينا قروح دا بدن waxaan leeyahay maamada ajri xasanad allah ka siiyo wa maama qali ah wa maama buraan burada dadkii buraan burada markay buraan buraan allah ka aqbali jiray weeye marka waxaan leenahay meelkay ku sugan tahay cimri dheer iyo caafimaad allah siiyo runtii waxay u buraan burtay madaxweynihii dawladdii oo dhan waxay ka tagtay male duqa magaalada runtii waxa waaye wanaagsa la rabaa qofka Soomaaliga ah oo runtii wax galka iyo dhaxalka leh marka maamadaas waxaan leenahay cimrigaaga caafimaad ku dhameeyso cimri dheer iyo cibaado saalax ah labada maamo buraan burada aan ka helnay halo salaamu alaykum wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh walaal si fiican ku maqlaa hawada ku jirtaa waa lagu wada maqlayaa magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid walaal aad baan ku salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed la aad baan u salaamayaa dibadda iyo gudaha walaal magacaygu waa nadiif qaran maasha Allah nadiif qaran soo dhawow walaashay in dalkeena lagu xoreeyo nabadiidka oo la bilaabay in deegaanada ay nabadiidku haysteen lala dirro dalkeena ugu xoroobo dadka nabadiidka ah marka waa arrin aad iyo aad loo wada qaabashay haddaan laha qurbajoogta oo aan rabno inaan dalkeena ugu soo laabano
وأرسل مر وبقرة هذا كذا آية عتمة بين المقدس إلى هاي لغب الدنيا عدي الصومالي إلى هاي لغب آمين آمين آمين. الذي فقرنا أرت مركو جهر سكسو الدوو وحن ربا إن كل وذاقو بل كورا ماشي هذا تقال ككبل أبمي عا وحن لهد لاي أرنتي باق أدراي باش جرير وين باش بيمال يو باش الدقر يمريف سو ماها إن أمد رنتي آد أول أكسنو ماشي كنول إن ما داما dhibaatadii dibkii lagu hayay deegaanada ee al shabaab ka laga dulqaaday in ay dawladda iyo ciidamadooda ay daba galaan Soomaaha aad iyo aad iyo aad waa arrin wanaagsan in ay ciidamada caanaha iyo shaaha iyo biyaha ka daba qaadaan si dhulkooda barwaaqada ah looga xoreeyo nabadgelyada u diiday nolosha waa in ay xoogga dalka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed la ay wadani Soomaaliyeed mar hadii buraanburka aan sameeyay waa inaan haddana aa
والله معارضكي سيفي عنو وشيغي معارض ياشاس ان شاء الله قوي قانا وسوقاتي نهنجد هديسو دولة دا لباتد ايكو ودان هدايان رنتي وحاد اكتهين قف كستو سومالي ان in runtii dhibaato badan wadanka iska haysatay waxaan runtii la yaabay oo aad indhahayga u soo indhaha ii soo jiitay waxyaalo runtii aad looga xumaado senator Bukhari iyo Faqi iyo حسن معلن waxay lacag hanti aad u badan oo dalka loogu talagalay hadda kor ay ka soo qaadeen wadanka Turkiya safiirkii waxa la shaqeynayay marka xilliga jiray Sheikh Sharif markuu ahaa media waad ka aragteen laakiin waxa ayaan dara ah nimanka background kooda noocaas ah hantidii umada Soomaaliyeed oo baahneyd nimankii soo qaatay idaacad ku furtay oo bagabagaan kooda ilaa ay hadda socotaa idaacadda aad arkaysaan ku furtay oo maanta u hingoowaya inay dalka hoggaamiyaan wallahi macal asaf hadii gacantii wax qaad qaadaa la yiri ya sharafteeda dhamaato gumadkeeda noo nuucsaday Soomaalida dhahda laakiin sharafteeda dhamaato يعني أمد الصوماليات مسيرك مقع الصوماليات لعكو سوقات حسب دل جرو يا حدنا أمد الصوماليات هسينينا يا ما أنت حتى ورميلاي كي إمادين حتى قل مذوكت اي كي إمادين عيل اي كقودين مالي وح اي كسميين مالي shicibka Soomaaliyeed oo inta burburka iyo dhibaatooyinka iyo gaajada iyo rafaadkii haystay ayay hantidooda ku tikrifaleen marka maxaa inta wax kuugu hagaagayaan kuma hagaagayaan because qaa'ina tahay ya lacag hanti ah oo umad islaameed lagu soo qaatay wallahi aakhira war jira war adduunka markaas waxaa lagu leeyahay waa culumo waa al-sheekh may dhahay horta may al-sheekh may hele محيط وحبال نهاية مركا واركتان يا سنة البخاري وحال يري شيخ شريف ايو حفيز كي سنعي وحي هنتي وحي اتالي وحي والب مفاد وركا انت هذا حماتي اياها قد دنباد و اياسا ما انت يا واي قفكا xildhibaanada maanta ama samatar yani xildhibaanada yaa waaye maanta qofka xilka u dhiibanaya amba yaa waaye xisbiga dal jir ama ha iska bedelo ama yuu iska bedelin Faqi iyo Xasan Macalin iyo yaa waaye qofka maanta dowlad u dhiibanaya yaa waaye salaamu calaykum السلام عليكم والقوم مخلايا كسر دوو ماشى كهاد ليست هي مجا عجبا أوكي سويدن أوكي كسر دوو وادو هاي نحارة معنا كهاد ضو برامش كعاب ولايف كعصوك هاي كسر دوو هادي هاد ويلكم طلبات محاربة عينها كهضو
horumarka iyo wanaagga dowladda ay sameynayso waa mid aad loogu baahan yahay, waana mid lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u arkeen inay tahay dowlad dalka iyo dadka horumarinaysa. Maanta dambeysay dowladda waxay qaaday weeraro lagu guuleystay oo cadowga dalka looga saaraayo. Maasha Allah, dowladdana waxay xoog saartay sidii ciidamada Soomaaliya loo aamini lahaa oo loo qabeyn lahaa. Aad iyo aad, taasna marka waa inaan ku taageernaa dowladda, waa inaan garab ku siinaa, waa inaan mushaarka ciidamada iyo dhaqaalaha dowladda u baahantahay aan garab la siino. Waxa la hagaajinaya waa dalkeena. Aad iyo aad, marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha midoobaan, gacmaha isqabsadaan. $10 $5 hadaa u bixi ha yareysan, hal askar mushaarkiisa haddaa meel saartid, waxaa ka qayb qaadatay ee waddankaadi hagaajisay, amnigiyaa wax ka qabatay. Soomaaliya maanta meel fiican ay ku socotaa. Waxaa u kacay niman dhalinyaraha oo aqoon leh oo diniyiin ah oo dadka rabaan inay samata bixiyaan. Waxaa aad u amaanayaa madaxweynaha wadaniga maxaa cabdullaahi farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa daacadda ah xasan cali kheyre, iyo wiilka dhalinyarada gobolka banaadir madaxda uu ku yahay. Horumarka ay gaareen aadan u amaanaa. Aad iyo aad, marka waxaan rabaa hal fikrad inaan shacabkan u sheego. Waxaan leeyahay dadka idaacadaha iyo media ka hadlayo oo qabiilka iyo shaqsiyad ahaan danahood u burburin oo waddanka, dadkaas yaanan lagu dabafeelin, yaanan la taageerin. Soomaaliya maanta waxa deeqda waxay tahay dowladnimo, wax horumar lagu gaarana waa dowladnimo. Dowladda hadda waxyaaba ugu weyn ay sameysaa waxaa kamid ah waxay aad ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa, waxay ugu dhigtay amniga magaalada Muqdisho, waxay doonaysaa inay soo celiso dadkii maxaabiista oo xabsiyada ku jiray. Ra-iisul wasaaraha wasiirada hadda uu keenay wasiiradii ugu fiicnaa waa Soomaaliya oo shaqeeya oo isla xisaabtamo. Weliba ma arkin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare intaan wada shaqeeyo hal maalin balaaf iska daaya, xataa warkood xataa baraanka uusan u bixin. Niman dhalinyaraha oo la xisaabtamaya beesha caalamka. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta jaanisa haysataa dowladdan waa dowladda dalka samata bixin lahayd. Waxaan ku talinayaa dhalinyarata meel walba joogaan Soomaaliya, 75% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad dhalinyaro wax bartay oo jaamiciin ah. Dadka hadda u badan oo booliiska qortana waa dhalinyaro. Marka Soomaaliya maanta hala taageero jaanisan haysataa nin diniista oo qabiil iyo qubxi ka hadlaya oo dana shaqsiyan ama qabiil ahaan wato xasa cali kheyre iyo farmaajo, maanta meesha qabiilku ma joogaan. Waxay maanta u dhaarteen waa Soomaaliya, magacii maanta meeshay ku imaadeenna waa Soomaaliya, qabiil ahaana looma doona. Farmaajo markii la dooranayay waxay ahayd waxaa loo doortay Soomaalinimo inuu hogaamiyo Soomaaliya afarta gees maqrib ilaa mashriq aa looga banaan baxay, xabad looga rid, loogama ridin jacayl qabiil loo qabo looguma ridin. Inuu yahay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay oo wadani ah ayaa loogu banaan baxay oo loo soo dhaweeyey. Haddana madaxweynaheena taasaan ku taageerayna, waxyaabihii aan ka rajaynaynana waa ka helay. Cadaaladdina wuu wadaa dad yar oo shaqsiyaada raba inay dalka burburiyaan oo dhibaato u horseedaan, taasna ma ka yeelayno. Waxaan kaloo aad uga digayaa nimanka maalmahan kusoo batay idaacadaha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya amniga. Niman waa niman ku filgaroobay amniga magaalada Muqdisho, waa niman horey usoo qabtay wasiiro, waa niman lagu eedeeyay musuqmaasuq, waa niman lagu eedeeyay xoolihii badda qaranku u lahaa inay cadow ka iibiyaan. Marka niman noocaas ah inay dhahaan maanta amniga ka shaqeynayna ama amniga ka hadleyna ma ahan. Waxay amniga waddanka dowladda jirto wasiira u magacaaban talyaal booliis aan leenahay ragaa ku shaqa leh iyagana lagu la xisaabtama, haddana ragaa xilkooda ku waayay. Marka nin imaaraad iyo dowladda shisheeye kasoo qaatay qandaraas oo raba dalka inuu burburiyo oo dalka dhibaateeyo, amnina ma noo wado? Qof walbo Soomaali oo maanta oo wadaniya maya nin. Hadda nimanka aan hadalka kula wadaage, maanta nimanka waxa waaye xaq Allah laga nacay, ma fahanti? Xaq Allah laga nacay xaaraan markaa cuntid firi, xaq Allah laga nacay firi. Aniga waxaan arkaya social media wax wal horta nimankan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr iyo dowladda xukuumadda runtii waa dad Ilaahay jecel yahay, waayo inuu Ilaahay jecel yahay waxaa ku garanaysaa ducadeena iyo wanaageena horta intaa kusoo gaarin. Waxaa garanaysaa inuu dad Ilaahay doortay oo jecel yahay inay yihiin wax walba oo dowladda dhibi jiray ee qalad iyo hanti boobo iyo corruption hayn jiray weligood lama arki jirin. Maanta laakiin Ilaahay baa kashifay ya. Waxaa lagu leeyahay hadda senator Abshir Bukhari xafiiska madaxweyne Sheikh Sharif waqtigiisii ayaa hadda sirti soo baxday. Waqtigaas oo Sheikh Sharif asaga iyo xisbiga Daljir hantibay kasoo dhaceen meesha la dhaho
تركيا برامج قال برامج في عن وانا ساعة وحى أشياء جسد ومهمة ده وحدها شعب الصوماليات اللي هو زيو لمن كاس دبعت هذا وطنك يقودا إن لقى هرتوا لكن إن شاء الله لينكيو سيدر هذا أدم كذا ما علنا يا دتك على لينك كجرو وما تنتهي هلا والسلام عليكم هلا هلا والسلام عليكم هلا والسلام عليكم السلام عليكم قفك اسمه مقلينا ان شاء الله المقلي وايرنتي وحا اذا لا يهي قفك استو صومالي دولد هاو قانا سنادو دولد رنتي قايمة له والبنين ورنتي كوي شيسي وناك بدن يمانت صومالي انا ميل وناك سنكو قامين كرا ايا دلكي انو جوغا مركا وحا اذا لا يهي قفك استو صومالي وانا دولد ونقطة دولد ونقطة دولد رنتي وناكسن أدو قدام بيسا وحان ربا إن شاء الله أنا قول ربا